xiiicda iska taagan kuwaas ilaahay kama soo bixiyo kuwa fiican oo wanaagsan oo waalidkooda u wanaagsan oo diinku wanaagsan akhlaaq ku wanaagsan tarbiyo ku wanaagsan allah ka dhigo اللهم سهل مراد لنا بجاه محمد عليه السلام waxaan idin kala soo hadlayaa degmada wadajir ee gobolka banaadir halkan waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee daif waxaa lagu qabtay kulan duco iyo sidoo kale quraan akhris ah oo loo sameeyay fasalada 8aad iyo sidoo kale form 4 kuwaasi oo dhawaan u fariisan doona imtixaanka finalka shahaadiga ah ee ay qabaneyso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankan waxaa ka soo qayb galay macallimiin waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale waxaana ujeedadiisu ay tahay in natiijo wanaagsan ay ka keenaan imtixaanka dhowaan ay u fariisan doonaan fasalladan sida uu sharaxayo macallinka ama mid ka mid ah macallimiinta iskuulka daif al-ustaad mukhtar cabdiraxmaan axmed xafladan waxa weyaan xaflad quraasaar ah ardaydeena quruxda badan soo dagaalamaya ayaan waxaad u farinaa uguna ducaynaynaa inaan ilaahay imtixaanka soo socda ku guuleeyo sidii jacayl ilaahay u yeelo hamiyada iyo rajooyinka waalidiinta ee lahaayeen inuu ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryayna gaarsiiyo ayaan u farinaa qur-aankii waa saarnay allah inaga aqbalo anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta waxaan rabaa anigoo rabo inaan ka bixin hadafka meesha ku taaganahay inaan ardayda aan wax ka dhaho khaasatan ardayda fonfoorka ah maadaama ay muddo soo dagaalamayeen aada u mahadsantihiin waxaa idin leeyahay meelbalkay maanta taagan tahay yaa laga sii gaabinin sanadka ugu dambeeyey haddaan soo qaadano saddex marxalood ayaan soo marteen oo markaan la hadlaya galaaska ee form 4 marxalad ugu horreysa maalintii aad naqateen form 4 ood kasoo gudubteen form 3 farxad iyo reenreen ayaa dareenteen xilliyada dhexdana waxaan soo marnay xilliyo oo dhanka kale qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardada loo qabanayo munaasabadan ayaa ka hadlay dareenkooda sida ay u arkaan kulankan ducada iyo sidoo kale quraan akhriska ee loo sameynayo waxaa mahadla u celinaa allah subxaanahu watacaala marka xigto maamulka iyo macalimiinta iskuulka daif waxaa wax lagu farxa ah maanta maxay soo jeediyeen macalimiinta iskuulka ilmaha qur-aan saarkooda aadaan ugu faraxsanahay waxaan alla ka rajaynaynaa inay natiijo fiican ilmaha noo keenaan macalimiinta iyo maamulkaba aaday u mahadsan yihiin wasaaka waalid ahaan dareenkayga maanta lama soo koobi karo marka ilaahay waxaan ka rajaynaa natiijo fiican inuu nasiibo ardayda waxaan ugu baaqaa inay dadaal badan sameeyaan horta macalimiinta khayr allah siiyo waa dadaaleen waa fiican yihiin boqolkiiba boqol dadaalkoodana hanoo laabeen waalid ahaan un waa iska xognahayo bal hanoo dulqaateen maanta waxay ku saabsanayd waxaan geli rabnaa fasalka 8aad iyo form 4 imtixaanka dowladda maanta munaasabada inta loolu qabto waxay ahayd in oo maanta noolagu tufo culimmada waalidiinta ardayda macalimiinta sharafta leh maanta ani dareenkayga waxaa waaye ardayda 8aad iyo form 4 8aad oo macnaha oo hadda oo dugsi dhexe kasoo gudbaayo oo soo gelaayo dugsi sare iyo form 4 oo dugsi sare dhammeynaya oo heer jaamacadeed u socdo maanta dareenkayga halaas ku saabsanaya anii walaalihiiga dharcadka annagoo dugsi sare soo gelayno dareenkayga halaas waaye aad iyo aad ay u mahadsiiye macalimiinta waxaana rajaynaynaa inaan imtixaanka wada baasno insha allah munaasabadeen maanta waxay ku saabsanayd qur-aan saar iyo ardayda inaa loo duceeyo oo imtixaan galayso si aysa wax dhibaata ula kulmin waxaan rajaynaynaa inaa anaga dhan dhammaanteen wada baasno ardayda 8aadka iyo ardayda form 4 8aadka oo dugsi hoos kusoo gudbaayo oo dugsi sare imaanayo iyo anagoo ah form 4 oo rajaynayna inaan jaamacado fiican galno waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan wada baasno insha allah marka maanta ayaa waxaa qabanay quraansaarka weynaa ee iskuulkeena ka dhacay oo micnaheedu ku saabsanaa inaan 8aadii form 4 oo ilaah imtixaanka u fududeeyo una fududeeyo anaga dhan oonu wada fududeeyo insha allah halkan waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda qaaliga iyo macalimiinteyda qaaliga waxaan rajaynayaa ardayda 8aadkii form 4 inay ku guuleystaan imtixaanka dowladda meel kasto ay joogaan adduunye aakhira waalidiinteena iyo macalimiinteena waxaan ugu ducaynayaa adduunye aakhira inay liibaanaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyn maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee daif al-ustaad cabduqaadir yuusuf cali cadow oo ka hadlaya madasha
ayaa u mahadceliyay dadka ka soo qayb galay fadhigan isagoo natiijo wanaagsan u rajeeyay ardayda sanadkan ka qalin jibinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daif oo sanad walba la qabto kaas oo sanadkii labaad oo xiriir ah laga qabanayo iskuulka halkan waxaan kugu wacnay amba aan idinkaga baahanahay ardaydan hal hortiina fadhisa ee ka kooban dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayaa maanta waxay u baahan yihiin tuftiina ay u baahan yihiin waxaan idinka rabnaa insha Allah inaad dhammaantiina idinkoo ka kooban waalidiin iyo macalimiin iyo mashaayikhiin dhammaan idinkoo ka kooban waxaan idinka rabnaa inaad insha Allah ilmahan juhdiga badan soo bixiyay ee maanta ay u dhiman tahay kaliya inay imtixaanka galaan inaad insha Allah si qalbi ah noogula tuftaan si uu imtixaanka insha Allah dhammaantood uu guuleeyo warka sii badimaayo waqti badanaa naga dhammaaday aada u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka raali gelinaynaa waqtiga aan idinka cunnay naga raali ahaada aada u mahadsantihiin dhowaan ayaa loo fariisan doonaa imtixaanka finalka sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka oo ay qabanayso wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana kulankan uu yahay kulan duco iyo sidoo kale quraan akhris ah si natiijo wanaagsan ay ardaydan uga keenaan maadaama ay ka gudbayaan marxalad ay sanado ku soo jireen wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.